madaxweynaha dawladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada muqdisho kadib markii uu shir kaga qayb galay dalka masar u dhexeeya dalalka carabta iyo midowga yurub shirkan oo ahaa kii ugu horeeyay ee la qabto ayaa waxaa diiradda lagu saaray sare u qaadida iskaashiga ka dhexeeya dalalka Yurub iyo kuwa Carabta xalinta caqabadaha ay wadaagaan iyo in laga hawlgalo sidii xasilooni buuxda looga suurtagelin lahaa dalalka carabada ee amni darradu ka jirto madaxweyne farmaajo oo shirka khudbada ka jeediyay ayaa bogaadiyay qabsoomida shirkan isagoo xusay in iskaashiga dalalka jaamacadda carabta iyo midowga yurub uu muhiim yahay xalinta caqabadaha hor yaalla labada dhinac loona baahan yahay wada shaqayn iyo iskaashi midna dhala madaxweynaha dawladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa magaalada sharmasheekh oo ahaa meeshii uu shirku ka dhacay wuxuu kulamo gaar-gaar iyo shirar gaar-gaar la yeeshay madaxda dalalka Iraq, Talyaaniga iyo Faransiiska uu kala hadlay inay dawladda federaalka ka garab siiso dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo sidii ay ugu la dadaali lahaayeen in deymaha laga cafiyo dawladda federaalka Soomaaliya